waxaa dhacday marka Bombay waxay ku soo dhufteen meelan iyo dheereyn islamistan waa ka daba yimidan ayagoo takbiir allaahu akbar leh oo handbag iyo wata saddex nim oo sinsinana indhahaygu qabteen markaasaan ogaaday inay waxa meesha soo galay qarxun inuu gudaha yahay hoteelka lagu jiro shabaabna meesha uu maaragtay ku jiro markaas iyo xaqiiqooda waa mahadsantaa markii ay gudaha soo galeen al-shabaab waxa ugu horreeya ka bilaaba maxeed ma dadka togashay ku dilaaya ma bambooyina lagu tuuraya marka hore Bombay dadka ku salaamay iridda hore qaraxay ku soo fureen oo nin baa isku qarxiyaba gudaha markay soo galeen ogaaday hoteelka inay gudaha ku jiraan Bombay rideen mid kale riday labay rideen labadaas midna waxay ku dhuftay meesha kushiinka ay ku dhufteen oo firirkeediaba annaga khatarna geliyey midda kaleeta meel ila samaney ku dhufteen meeshaas markay joogaan dadkii marka xabadaa gaartaba bash xabadii ka dab ridayno marka dad badan ay meesha ku dhintay oo dadka carare ay kala hareen kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono nabadoon maxamed xasan xaad odayaasha dhaqanka beelaha soomaaliyeed sidoo kalena ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha hawiye waxaan ka wareysan doonaa wuxuu ka mid yahay dad badan oo soomaaliyeed uu laga soo badbaadiyey mid ka mida weeraradii ugu xumaa oo ka dhaca magaalada muqdisho oo toddobaadkii hore lagu qaaday hoteelka xayaat nabadoon waxaa muddo toddobaada laga joogaa markii al-shabaab ay weereen hotel xayaat oo dadkii ku jiray uu ilaahay ka samata bixiyaad adigu qayb ka ahayd toddobaad kadib maxaa is leedahay way habboon tahay inaad ka hadasho dadkii dhintay burburkii hantideeda ka dhacay iyo sidii ay dee kaalin ah oo ciidamadu amnigu ay geysteen waa mahadsantiin adeer riyaal horta waxay ahayd dhacdo oo naxdin leh una baahan in badan in la xusuusiyo dadka soomaaliyeed iyo khaasatan inta meeshaas joogtay xilligaas dhacdadaas ay dhacday waxay ahayd xilli habeen ah oo nusa saac ilaa 40 daqiiqo meelahaas laga joogo maqribkii oo loo diyaar garoobayay cashishii in la dukado maalin jimca laga soo mooday ahayd oo sabdi aan soo dhaweynay dadku way badnaayeen hoteelku saxmad ayuu ahaa aada uu jaam u ahay kuraasta bannaanka tiil dadka waa taagnayeen in badanaa taagnado kuraas la-eed guduhuna sidoo kale u buuxeen qolalka xataa waa lagu jiray oo dadkii awal degana ayaa ku jira anugu waa ka mid aan ahay laakiin markaas bannaankaan joog hoteelka waxaan deganahay 3 sano oo wax yar dhiman runtii qaraxa waa ti qaraxa dhici jireen oo qaraxa waa iska caadi uga ahay marka waxaan moodaynay bacdamaa hoteelka in badan aan nabad ku joognay qaraxu qaraxyadii hore inuu leemadiiho bannaanka ka dhacaan moodayn dadku marka intooda badan horey kama carareen anigu kolba ma carar aada uma carar ma cararinba qaraxu marka uu dhacay sida aan gadaalka helayno xogteeda waxay rabeen sida hadda dhacaa si ka duwan oo ka xoog badan oo dhibaato ka baahsanay rabeen oo ka badan maxaa yeelay waxay rabeen baabuurka qarxay oo bannaanka duulaadka ku qarxay jidka dhexdiisa eeryada lambar 4 ku qarxay inay hore ka soo geliyaan rabeen iridda weyn oo laga baxay dad badan hadda ay ku fakadeen iriddaas inay ka soo geliyaan ku qarxiyaanay rabeen dadku markay soo aadaan dhinacaan lambar 4 iridda hadda ay ka soo galeenna inay ku hor yimaadeen rabeen ayagu horta saasaa u degsaneed oo waxayna dadka inay meesha ku mariyaan oo waxba ka fiiginba hadday saas oran hadday saas u dhici laheedna saasay ahaa laheedna wax kama fiigan dadka ilaa qof un ilaahay uu bootiye mooye alla kama dhigin baabuurkii niman jog bointiga hore jooga celiyey dhowr gooray arkeen baabuurka naqnaqaha way ka shakiyeen way xabadeeyeen marka asagana waqti badan kolba ma haysan markuu ka laabtaba hore ka qarxayno baabuurku markuu qarxay waxay sameeyeen ayagina iridda oo lambar 4 xigta oo shidaalka ay ku soo dhufteen ganjeelaha 3 nima joogtan umalaynaa midwaab ku dhintay meeshii 2 waa carareen dad badan oo ka sii baxay ama ka soo galayaan meeshii ku halaageen qabtaas markay dhacday aniga waa hubiyey waxaan isiri hadde cararku nin weyn kuma wanaagsan yahay xaqiiji horta wax meesha ay yihiin derbigaan isku luuxshay anoo firirka iyo waxaas uga gabanaayo dadkuna waa sii cararayaan oo labay u kala baxeen oo qaarna waxay ku yaaceen hoteelkii laba hoolo midna uu fadhi ahay midna uu magaahi ahay iyo koray usii jaranjaraday kusii yaacayeen qaarna waxay u fardabaxsadeen ay kusii yaacayeen irdi weynado ganjeelka oo laga baxayo qoraxsinka marka anigu derbigan isku dhuuxshay sidaan wax u xaqiijiyo wax
وحد عدا يمركب بمبى يحكوا صور دفتر مالن يدارين سلام استن وكده بيجي مثلا أيوة تكبير الله أكبر له وهم باقي وطا سدح نمو سن سنة إن هي وقبتين مركاسان وقادي إن واحد ماشى صاق على قارح إنه جوده هاي هاي وتلك الوجرة شابنا ماشى أو ماركتي كوجا مركاس أي حد يخوده كم جارين مركاس عرر لقى ما جارين بقى وضد كي جاء وحسي فورت قد يردين كوزيلو ين مركاس أنا مركب لوق يار أو ماشى أو كوي لي أو أنا هدي نفط يجسي ودين أنقلو ماشى أسكوك بعدني سدح نمان هين لبقى لا أيقون يا كسر ده وقى شيء أو أيقون سيد وحقي جناي مركا ماشى أسي أنت وحد عينا كوجهن كوجا بنين مشكلة ده مركا العادي أو نمان كان إني لو أعتبرن جيستان فضوا يسي وحي هذا دور وحي عبط كو مد ظهر وحي هذا هوتيل كا دفاع بدن ملهين وهذه حبلة كوتا كسود عين هوتيل وصاف كرة حبلة كسود عين أما جوديس إيه كسود عين فرصة أمهلا إني جرجر القرآن تاس وحي هذا لعدو أفوز ضي سنة وحي ردنا وحي ضونا سمعيان طلب بعض وحي هذا وحي صود ده هاي جرمت كي دولة ده صود ده يدنا سنة وصود ده أيضا وحي سيس فرصة إيدك كل مايان وحي مالك وجبضي يدك كي هوتيل كوجري وحي أنه كل مريان كل قفل مشيت كل دلان مركزنا هذا الكر هذا فرصة لسنا وحيلين دفاعنا مركز كلام تحسن وحي هذا خلط كلا بعضه ماش كده مدة سد حال وحي هذا وحى صوق عليه هوتيل وصهر مري وحي هاي إذا مكلير حرام عط وهو جامين يا فرحان قراري إنك عشان إصبرت هو هاي مركب وحوب بدب وحوب باك صدي إنه أيجان إسكت بحيره dad kan oo badbaadi ku jira hotel kan wax u badbaadi karo dad badan anigu aan ka mid ah soo badbaadi waliba aniga magacayga la suusi xaada ku jira lay meesha meeshaas uu ku dhumana ninka odaga badbaadi way soo baxsaday aniga rakalo saraakiil meesha uu la jiro ka baxnay sargaal laba nin ay hayeen oo nin uu sargaal dawladeed yahay dowlad goboleedka nin oo nin kale asna mudanay yahay saddexda naas oo meesha naga saaray dad kale ka soo saaray waxa muuqanaysa inuu ninkaas oo taatiig iyo xeelad nimankan oo nimankan uu kula dagaalamo hantida meesha taan uu ku badbaadiyo inuu lahaayaa muuqanaysa aniga hore ma qaadinay baabuurkiisa ana la geeyay baabuurkiisa aan ku jiray inta wax dhacayeen meeshaasan badanaa joogay marka dad badan uu soo badbaadiyay ninkaas haddii loogu siin lahaay asiga qasaarada dhacday oo hantiyadna ma dhacdeen dad badanna waa soo badbaadin lahaay sida aan qabo ولكن مرك أنت واحد منهم كيرا له. وياه. مرك فرحة ولا جسوا بحشة وحال لو بدل ما كاس أيضا كريتو. وأنا جا مرك. لا أنت ساعة أنت ساعة على الأرض. أنتوا فرحان كجرا وحي هذا تقريبا هالساعة يبرمي لها سي هذي. مرك كم إذا وابد دجال ما يبغى ونما كان أي قال لفتو بامبوين وسيو دادين عين وصاف كركز وتور عين. مد أي كرهابين هوتيل كبرحدة وين ودات كي كي عين. raad reeba loo reebay asna waa kan isku qarxiyay muxuu ahaay ninka la yiraahdo warbac ee taliyihii nabasuudda gobolka marka horta ninkaasi wax qabada ka muuqanayay iyo aqoon iyo isbaartan ma uu leeyahay shaqadan ayadaan looguma soo markii laga saaray qasaarta dhacday dad badan oo guriga lagu dumiyay ayagayna de ka soo baxa markii la yiri dambi ciidanka la soo saarana fursad ay heleen ay malaha ku baxaan marka horti waxaan isleeyahay meeshaasna ayadana waxa ka qaladaad ka dhacay kamid waa waa maxsan taa markii ay gudaha soo galeen al-shabaab wax ugu horeey ay ka bilaabmeen ma dadka toogashay ku dilay ma bambooyin lagu tuuray marka hore bambay dadka ku salaamay iridda hore qaraxay ku soo fureen oo ninba isku qarxiyaba gudaha markay soo galeen waa hotelka ay gudaha ku jiraan bambay rideen mid kale laba rideen labadaas midna waxa ku dhaftay meesha kushiinka ay ku dhufteen oo firirkeedii aba annaga qatarna geliyay midda kaleeta ma ila samayn ku dhufteen aniga markaan arkaa marka tooska aan u arkaa bamada damba markay ridaan taraarixinayaan way dadkii si yacay ka daba ridii aniga kan idinka ma arkaa aniga waa dhama akidooda anigu aan u arkaa laakiin igu ma arkaa way marka meeshaas markay joogaan dadkii marka habada gaartaba bash habadii ku ka daba ridayno marka dad badan ay meesha ku dhintay oo dadka carare ay kala hareen ka bacdina waxay aadeen hoteelka xaggeysa oo ku hadan dadkan faraha badan ilaahay وكل أي هوتيل كجوديس ما شو إنه كراستو أي تالو أي مقاهدة أي جرين جرين طبعا وحلا كل الربا ما أنا عروض وحلا كل الربا يمشي ها قبل يد بيلين بس قبل ده أو شر ما شو فد سكلا شيء كي سنة وفد وفد أو لواهاي ويد بيلين يركي إمام كمسايد كأهاي نيرو وهاي ولا نيرا
قميص سو قبي ناقها ساكو دور دعي ويو داد كالياتو ماشي كود انتي قميص كيا دي قود كوب بحي دي ماشا اللو وحسا مردن باسوانو اللي بسود حشي ميشن وحبا قاري واه محسنتا وحال ايش هيجي اني داد dad dhintay iska dhigay oo noola oo meesha jiijiyay ka sa kamida imaamka masajidka dumashay wa tagayna waan noolyahay waan noola hawma magay waxa la yiri waxay bartilmaameysanayeen oo isku tilmaamayeen nambaro qolal qolheebel nambarkaas waan la sheeg anuu de markaas ma ogtahay dhagayhu ma qaban laakiin dabcan hadda aniga qolka aan deganay ee taargada waxay waxay ii la qoryo waxay ii la risaas waxay ii agab kulof barabadan saddex sano ku dhawaad waaniga meesha deganay wax badan aan ku uruuriyay lacag ay tiilo igu jirtay muxuu ahaay boorsooyin oo aan ugu tala galay meel inaan ku baxsho markaas marka wixii oo dhan waa la wareegeen ee waxba kama cayman gurigana si waxa loo dumiyay xad dhaafan bambuu meel laga daalay tiirirka bisa ka taagnayno wax kale oo la arkay oo inuu meesha ay xataa shaki dadka galay maxaa sababi karaa asleedaa in guriyaha bambooyin lagu garaaco hub culus lagu garaaco iyadoo waliba dad baa soo hadlayo ku jira walaal ma garan karo laakiin waxaan isleeyahay horta nimankan cadaw cadaw dhala waayay waxay ahaayeen dad oo fariiman oo hotelkan lagu talagalay inay maaratay dadkana baabiyaan dhibaato ma hadhaan ay ka geystaan waxa kaleeto ayadana haddana iyaduna tiiraanya laheeday ciidankii dambe oo yimiday oo booliiska ka dambeeyey waxay kala reebi waayeen dagaalkii shabaabka iyo hantidii badbaadadeeda iyo hoteelkan oo kala reebi waayey oo wixii dhan waa ayaguna si isku si ula dagaalameen marka horta dhibaatadaasaa dhacday hadde wixii dhintay allahu naxariistaan leenahay wixii hadda dhib qaba allaha shaafiyo dhaawac badan isbitaalada yaalla wixii aan ka gaarnay waa soo booqanay wixii kaleetana haddii waa meeshay jiraan wax badan hadda in la qaado ma aaminsani marka iyagana allah uu saqiro ilaahay uu boogadhayo hantida faraha badan oo meeshaas ku baxday niman ganacsataha meesha barnaamijka iska lahay hoteelka lahay oo meesha muddo badan ku ganacsanayay oo fursado badan ayuu hoteelku dadka waxa weeye hoteelada ugu caamsan oo ugu saxmada badan leh oo dadku waxa ku yila meel oo dhexdhexaad ah magaalada centerkeeda marka ayagana waxa la hantidoodu mid ka qeyr badan ama ka badan allah keen waa allah si ilaahay idinkiisa waa aad u maasantaa nabadoon inay waqti intaa la qaadato oo 30 saacadood in lagula dagaalamo gudaha hoteelka meel ka mid ah al-shabaab kulli hoteelka waa taqaanaa magaalada waad ka wareysaa ciidankii soomaaliya tayadoodu waad ogtahay maxaa keeni kara waslaan waxaan islaahay horta marka ugu horeysa mar koobaad iyo mar labaad iyo ka badanba waxaa jirtay aqoon la'aan nimanka dagaalamayay wax aqoon ah oo ay ka haystaan cadawga ay la dagaalamaan iyo taatiigiisa horta ma jirin waxaa kaleeto iyagana hogaamintana aad ay u liidatay hogaaminta lafteeda maxaa yeelay waxaan xasuustaa ilaa saddex goor ciidanka la bedelaan la ku yiri anagu bannaankan joogna markaas laakiin mar walba ciidana la bedel ciidanka la geli sheegay waxaasoo dhan bilaash waay maxaa yeelay waxaa la rabaa qolada marka hore bilowda in loogu shaqo moogtaa waxay isweydiinayaan meesha ay ku dhuumanayaan haddaad inta ka bixiso nimanku meel kale gelayaan meeshaas waxaa og ninkii hore dagaalka ugu dhex jiray marka haddii mar walba nin cusub la yidhaaho gal hawsha haddii wuxuu ridaa waa un xabad xabadina waxaa waaye dee ama qof dhaawaciisii dile ama guriga dumine iyagoona inay haleesho waa sida haddaba dhacday waa ma suuro gasha inta badan marka waxaan isleeyahay horta waxa ugu koobaad oo labaad saddexaad waxaa weeye isbeerti la'aan aragti laga qabay dadka dagaalamayo oo dagaalka muddada badan waday dad fikir ka haysta sida nimankan loo dagaalamaysan ahayn waxyaa kala kala sheegsheega laakiin anugu ma rabo inaan mar dad dhaawaco ma rabo qof dagaalamayo meeshaas joogay oo dhibkan ku dhex jiray inaa ilaa khiyaamo waday aniga ma ii suuro gasho mana aaminsan laakiin waxaa dhacay meesha waxaa dhacay waxaa dhacay aqoon la'aana dhacday nimankaas sida ay ku dagaalamayeen dadkii yaqiinay fursad lama siin inaga saasaan qabaa inay waxbaloo ku dhacayn waaya waxaan malaynayaa inay tahay markii ugu horreysay oo aad weerar noocaan aad la kulanto maxaa isleedahay way mudanta in laga barto waxaan deris la ahaayo kaleeto ayadana aad ii saameeyey hotelkan meesha la yidhaahdo soobe derisaan la ahay hotel la yidhaahdo safari aan ku qabsanay gurigayga waxaan moodayay markaas hotel qarakaas oo u dhacay isaga in nima waxaa ila deganay ajnabi ahoo guri ku jira kuwaas in lasoo weeraran moodaye isku guri aan hal derbeen derbigana waa jabayba marka isagana saamin badan ugu lahay laakiin haddana anigu taagad ma ahayn markaas
لكن هذا أنا تارجة دهين وتلك تارجة دهاي أنا اللي جاي أبين أن تارجة دهاي مركا ويكدوني ترنتي وكان هذا الصدق هو أهاي قرح وها صوامر يقولي مركا